aan sii wado marka information network soo qaada marka warbixinada marka la wadaago maxaa loo adeegsadaa hadda xulee waxa la adeegsadaa LAN iyo WAN LAN waxa lagu magacaabaa local area network in dadka isku dhow ay wax wada share garayaan WAN waa wide area network dad kala fog in wax share garayaan soo qaalaan is a system way waxaydaan web by individual PCs dadka shakhsiyaadka computerdooda a connect isku xirto gudaha si way jiraa within company organization system isku dhow locally ah like one wide area and network way one name implies to me allows no galado implies waxa ka tarjumaya allows you in ku ogaado to connect to other computers ina ku dhajin karto computer kale over wide area aadna kaga fog whole world dhan dunida dhan ku dhigaa ku xiri karto waxa loo isticmaalaa network marka use of network wiye if 10 people is are working salaax soo qaad 10 ruux haddii ka shaqeeyaan together si wadaa with an office hall office it makes sense waxa siinaysa macno for them ayaga all to be connected isku xirma isku xirma in this way the office can have wuxuu yeelan karaa xafiiskaasi single printer hal printer and all 10 people is can print it will hada baan karaan kulgo ninkasta halkaas printer ku xirnaanaya in similar way taa lamida other devices as modem iska or scanner iska qarkood can be shared wadaagi karaan oo modem internet kan ka hadlaya iyo scanner ka caadiga sawir ka qaada la inta wadaagi karaan even more useful waxa aad u simimsan is ability to share awooda ay wadaagi karaan information ka when connecting to network hadda isku xirmaan xataa without internet ay warbixin u sheegi karaan waxa kamid tahay u fududaan kara modem soo qaado waa short modulated demodulated ku xirin labada qodob modemka was send information la diro from your computer ka dirto across amariso telephone line amariso modemka at other in dhinaca kale of phone line ka convert u bedela single back signal back into wuxuu ku celinaya format that can be used la isticmaali karo to receive in computer computer kale oo heli karo warbixinta aad xadirta marka uu heli karo computer kale ayuu ka dhigaya marka modemkaasi waa la isticmaalaa isagoo 4G ay soo waxay dhahaan 75G waxay sii ku sheegaan waxa soo qaata use of computer maxaa loo isticmaalaa personal computer at home laga adeegsadaa la isagu guriga loo adeegsadaa common use ugu caansan computerska within the homes guriga loo adeegsadaa computer games ayaa loo isticmaalaa game lagu ciyaaraa working for home from home guriga lagu shaqeeyaa banking from home guriga banki lacag laga dhigtaa connecting to the web internet lagu xirmaa waxaan noocaa computer in education waxa la adeegsadaa waxbarashada ifaad wuxuu yaqaan qaybta hormisa CBT iyo qaana like distance learning asoo bacday direct lesson learning asoo bacday xilliga hore waxa dadka bisa computer based training bisa CDL uu sinaya CDL uu soo diraya Gmail uu soo diraya kadib aad daraasinays hadda ma jir training bisma hadda waa toos distance learning way of by Gmail by email or by aqtas wada qaadanaysa computer based training jira offers wuxuu dhawahay low cost solutions cost lacagtiisa yar tahay to training need is tabarka loo baahan yahay you need to train large amount of people is marka rabta in dad badan aad tababarto ayaa adeegsan karta computerka noocan ah ana single subject hal maada kaliya this program is normally supplied waxaa lagu bixiyaa cd roms or combined text hal raacsiya qoraalo graphics sawirro and sound codad hal raacsiya package ka range from wuxuu dhixiyaa general encyclopedias write do in la maro general encyclopedia in knowledge general ka ah iyo encyclopedia books ka to learn foreign languages la baro marka kala qada kale oo ka duwan wixii la nooca inta waa laga tagay waxaa loo adeegsadaa office applications wuxuu noqdaa marka xafiisada ka shaqeeyo salaaxada automatic production systems waxa la yiraahdo ku automatic wax soo saara computer waxa jira marka baawarta xirxira baawarta lagu soo naqshadeeyo money car factories waxa jira baawar soo saara almost completely automated waxa si dhameystiran si automatic ah u shaqeeyaan cars are assembled by computer control robot waxa sameeya computero oo robot oo kala oo soconaya isku xirxiraaya baawarta amma taagan oo baawurka loo keeno automatic wixii qalab kasta meesha ku dhajinaayo this automation has become increasingly wishes that idea common throughout industry shaha wadana ku sidaa idea baawurku soo istaagaa birta caadiga fadhiga bisa imaanaysa inta kale waxa ka shaqeynaya computer motorka soo qaada oo dhaxdhiga isaa xira motorka oo soo qaada kiyo dhaxdhiga qalabti qalab baawurka daboolan oo xiran ayaa by computer lagu amraya halkaas laga bixinaa baawurka amra warshadna waxa ka shaqeynaya nin hal nin oo computer fadhiya wuxuu ka shaqeynaya warshadna meel kasta uu amarka bixinaa
سودو كلا ديزاين سيستم يسوحيد لونش غضي سيستم يلقار كود ماني مبرغة غار كود آه ديزاين يتو حيث سيستم عالان كاد بحلو مقعبة كمبيوتر آي ديزاين وبرقع ما تبريديوز لوسو صارو اكسكتيب سبسيفكيشن سيصح ان لوو قادو ديتال دروين سيصح ان لوو صور عن كمبيوتر بفو بريديوز المودل اسوف نيو برغة صار شيء عصب كفر والشيء استعمال عمل كمبيوتر مودل عصب صار صار عمل نيو برغة صار صار انت صار صار كفر مش قادو كود ديزاين كمبيوتر كا كاس اوتوماتيك آه ديزاين كا isa design samayna ay kidib design ka hasay daabacan ay nashqadeeyaan inta waxa dheer dukaamada qaar kood sticker lagu dhajiyay sheyga ay gadaayaan haduu dhamaado sheyga dhaxsa wax laga ogaanay computer gudiyisi haddii sheyga la banaanka la baxay wax laga ogaanay computer waa qeylan dhidow leey waa stock control la hantu ku ilaalin marka dukaanleyaasha oo kale stock control is an idea of credit for automation is automatically in many companies is now completely computerized سيدمان كمبيوتر لو سلي the stock control system keeps free على track shortcut of number of items انت الشي stock control هذا كان automatically order replacement وحكو أمر كوسين أمر كده ماذا إن سوبد الشي انت مكا وين ركوا مكلوب بهنيا accountants كا payroll كا حساب هذا الوحي حساب ما أنت ووين كمبنية by computer على استعمال عليه كم تها فائدة كم تها most large organizations ووين كوكله accountants كا are maintained by وحول على computer systems oo database waxa jira lagu ilaaliyo sida quickbook oo kale lagu ilaaliyo account xisaab kambigaas lagu ilaaliyo due to the repetitive nature of account madam usoo noqonaya xisaabaad computer system ka is ideal oo ku fiican yahay suite ku yahay task shaqadaasi accuracy guarantee ma u tahay oo wax error ay wax ka qalada ka gelimay computer waxa kale loo aysaa in daily life ka caadiga accountant xisaabaadka games ciyaaraha education waxbarashada online banking ka banki online ka lagu galo smart id cards ka laga sameeystaa supermarket ka lagu adeegsadaa working from homes guriga lagu shaqeeya internet lagu adeegsadaa wax la nooc intaas oo nooc loo adeegsadaa maanta computerada inta wax ku dhama marka qaybti kale oo uses ka iyo wax isku jirtay iyo ahayd information network ka bilaabta fuu assalamu alaykum wa rahmatullahi